waxaan ka yaabay oo aan la yaabay in arrin meel ka dhacday waxa weeyaan wasiirka warfaafinta ayaan maanta la hadlayaa waxaan leeyahay xisbi xaakimku waa xisbi xaakimku waa kulmiye labada xisbi mucaarid ma taqaanaa shaqada loo diray ma taqaanaa waxa yihiin ma taqaanaa waxa loo igmaday ma taqaanaa waxa loo diray ma taqaanaa tooshka ay sitaan mise ma garanaysidba faarax galow leeyahay ninkii yiri cadaalad hadii la doonayo inshaarada suuqun bay ku taalaabay cid kale kuma taala cadaaladi inshaaradu bay cadaaladi taalaabay marka cadaalad hadaad simayso horta cadaalada dhaafo xisbil xaakimkaad ka sheekaysa habeen iyo maalin halka dhig labadan xisbi mucaarid miyaad u diidantay inay dawladda toosh la daba galaan oo wixii dhacay iyo wixii socda iyo waxa baabiinaysaan iyo hantidan ummadda lunsanaysaan iyo dhaqaalahana guranaysaan iyo iibkan iyo gaala soo waaridkan iyo carab soo waaridkan ma waxa doonaysaan dalka gabigiisu inaan cid idin aragoon waxba leeydi ka sheegin oo waxba aan jooq looran waranagu waxaanay mucaaridkii oo waxana loo diray toosh inaanu idin la daba galloon idin ku hayno idin la daba taagnaano goor kasta cadaani laakiin waxaan ku sheegayaa horta wasaaradda joogtaa waa wasaaradii warfaafinta wasaaradda warfaafintu waxay u baahan tahay nin aad u degan oo iimaan leh oo akhlaaqad badan oo tarbiyad badan bay doonaysaa anu cadaani oo maalintii 18 May waranka lagaaga jiiday caloosha dadkii ku ag taagnaa baan ahaa waa lagu qaaday waa lagu soo qalay ii soo duceeya markaad lahayd dadkii ku soo duceeyay baan ahaa anu ismaan lahayn cadaani ayaa bini aadan dib u caay cadaani baa dad aflagaadeyn sujuud buu dhulka dhigi cagaha uu wajiga ilaahay u saari mooyaane oo barya alluu ku daali mooyaan cadaani baa dib u caay dad marnaba horta ismaan lahayn way san noqon weydi anu waan kula talinaya ta ilaahay ku noqo oo tarbiyadaadu ha fiicnaato waayo warfaafintii baad joogtaayo miidiyuhu wuxuu gaarayaa mucaarid iyo muxaafidba waxa loogu tala galay waxaad leedahay inuu gaaro oo uu ku sugnaado gaariya gabay uu leeyahay waxa ku jirtay gol xoo dhami maaha dhalan dabnaho gargariire iyo gangada waxa keenta been Muuse Biixi waxba uma taraysid madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo 8 jeer baad ku celisaa adoo ilaahay tiisa ku celiyaa ku xasbi Allah wa ni'mal wakiil hadaa tidhaa maxaa ku yeelaya Siiraayana waxba uma taraysid Muusena waxba uma taraysid habeenkii waxa tahay xisbiga wadani membership-ka bixisaa lacagta xisbiga tareernimaad bixisaa tu kasta waa laga hayaa maalintiina kulmiyaad bal hadda amuurta inagu dhacday waa maxay labadan waji ee kala caynkii laba wajiilu waa waxan waa kadeed intiisa leeg Muusena waxba uma taraysid ogow habeenkii markaan aad noo imanayso eed gariirayso de oohintana la joogun kulmiye oo annaga oohinta noola imanay oo meelun ku sugnow midda kale waxaan leeyahay hargeysa ma waxa doonaysan Somaliland gabigeeda dawladda maanta joogtay in habluhu cadaan dhalaan ma arab ha ahaadaan magaalo kale soo iibinaysa ahaadaan dalka gabigiisa wax cad iyo waxad ku soo wadaan carabe maxaa doonaysan inaad sameeysan markaa ya ma waxa rabtaan dalkan inuu isbedelkiisu askari baad u dhiibaysaa awoodaad leedahay ma jirto waxa tala haysaa ma jirto hub ma haysatid aad iskaga celiso carabta iyo cid kala toona laakiin tii waxa tahay dawlad tayayar oo aan itiraaf haysan oo aan wax la waxay haysaa aanay jirin ma iska celin karaynaa military halka hub soo dhigtay oo halka soo degay dad haday jarjarayaan madaxweynaheenan gali kareen oo wallahi wax kalena hadalkeeda badaa waxaan saydin leeyahay tudin baa looga baahan yahay dawladda Somaliland tala looga baahan yahay dawladda Somaliland waxa looga baahan yahay wax kasta inay ka fiirsato waad arkaysan doorashada magaalada xamar ka dhacday golaha wakiilada ayaa ka taliyay oo yiri inaynu gunnimo qaadano iyo inaynu wanaag maanta qaadano inuu dalkeena dib u eegno labada ayay nooga dhaxayn gunnimadii bay ka baxeenoo tii dalkooda qaateen golaha wakiilada waxaan leeyahay ama tii dalkaydu qaadan ama tii gunnimaydu maanta dalka u soo jiidiye hablihiina cadaan dhali doona ee taana ogaado horta waxaad yeeshaan nin walo ilaahay ka baqayo lacagta aad ka qaadanaysa maanta halka xirada militariga la keenayo Somaliland dhimbiil halka ku taalay noqonaysa kuumana dhaadhacaysa sanadka ku xiga bal midabka u egtihiin baan idin eegi doonaaye war ilaahay ka xishooda ilmaade rayaalo naga daayaha noo soo qaadin dalka waad noo xoreyseen oo dal nabadaana keenteen oo dal nabadaanu joognaa oo nimcaan ku jirnaa
oo gaadhiga wadataan iyo si ay u nooshihiin heli maysan hadda cid kale dalka